xaruntu waxay si weyn uga walaacsan tahay in sanadkan 2022 uu noqday sanadkii ugu xariga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore xaruntu xarigyada ay diiwaan gelisay. Xafiiska xuquuqda liisanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka 2022ka. Gudoomiyaha xafiiska xuquuqda liisanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Umar Haaji Maxamuud ayaa walaac ka muujisay in dadka sanadkan la xiray oo tiradoodu gaadhayso 414 qof, kuwaas oo ay sheegtay in sifo aan sharciga waafaqsanayn loo maray xadhigooda, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin, saxafiyiin iyo bulshada rayidka. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jirtay xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale xabsiyada. Maanta oo ay bishu tahay 29kii Diisembar 2022ka, xarunta xuquuqda liisanka madaxa banaan ee Soomaaliland waxay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd ay sanad walba soo saari jirtay. Warbixinta xarunta xuquuqda liisanka madaxa banaan ee 2022 wuxuu nuxurkeedu yahay oo ay la xidhiidha tacadiyo xuquuqda liisan oo dalka gudihiisa ka dhacay sanadkan. Sanad walba xaruntu waxay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqda liisan oo la xidhiidha arrimo ka dhan xuquuqda aadanaha oo ay diiwaangeliso inta u dhaxaysa bilaha January ilaa December ee sanad walba. Waxaa jira xaalado soo noqnoqda oo la xidhiidha arrimo ka dhan bilaadanimada laga soo bilaabo 2013kii oo ah xilligii xarunta la aasaasay ilaa maanta. xaruntu waxay korjoogteynaysay oo la socotay kolba xil sida ay mar heerka ay ku sugan tahay ama ay marayso xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliland. xaruntu waxay si weyn uga walaacsan tahay in sanadkan 2022 uu noqday sanadkii ugu xariga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore xaruntu xarigyada ay diiwaangelisay. Abuurinta aragtiyaha xadhiga warbaahinta madaxa banaan iyo xadhigyo tiro badan oo kale ayaa waxay caado iyo caadi ka noqdeen Soomaaliland gudaheeda. xaruntu waxay sanadkan ay diiwaangelisay 414 qof oo dhammaantood loo xiray sifo aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan. Dadkaas waxay isugu jireen 13 saxafi, 10 siyaasi iyo 19 qof oo kale oo bulshada inteeda kale ah. Dadka loo xiray inay aragtiyooda cabireen 3 ka mid ah ayuu xukun maxkamadeed ku dhacay, kuwaas oo kala ahaa ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac oo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood oo xariga, Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Agwaan Qanciye oo isagana lagu xukumay 1 sano iyo 3 bilood oo xariga, iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahin oo isagana lagu xukumay 1 sano xariga. Dadka dhammaantood waxaa lagu wada xiray qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada ama ay warbaahinta la wadaageen. Arintaas oo runtii ka hor imaanaysa mabaadiida uu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan xaaladda dadka saldhigyada ku xiran iyo saldhigyada oo runtii uu ciriiri badani ka jiro, iyadoo xilligan lagu jiro xaalado caafimaad darro oo uu sababay kofarkii xanuunkii COVID-19. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo ah dadka dalka gudihiisa ka barakacay oo iyaguna runtii dhibaato badani ay xagga xaaladda nololeed ay ku haysato waddanka. Warbixinta sidoo kale waxaa ku jira oo ay diiwaangelisay xaruntu tacadiyada ka dhanka ah haweenka, taasoo runtii ay sabab u tahay jiritaan la'aanta xeer gaara oo lagu maamulo ama lagu xakameeyo tacadiyada haweenka dhanka ah. Dhinaca kale, gudoomiye Yasmin ayaa xukuumadda ugu baaqday in ay joojiso xadhigga aan sharciga iyo dastuurka Soomaaliland aan waafaqsanayn ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliland. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqda liisanka waxay soo jeedinaysaa inay joojiso xadhigyada lagula kaco warbaahinta madaxa banaan, siyaasiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ee had iyo jeer la xiro, in la ixtiraamo dastuurka xuquuqaha dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo reerjiibashada, sidoo kale in la helo cid ka garnaqda gafafka iyo khaladaadka booliisku u geysto oo loo helo meel looga dacwoodo booliiska, in la dhowro maxaabiista xuquuqda maxaabiista ku xidhan saldhigyada oo la daryeelo, inay dowladdu hoos u eegto lana socoto xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo dalka gudihiisa ka barakacay, iyo ugu dambeyn
إن حير حكم يلا هلو تعدية كذا حقوق ده هؤلاء حمسة حيد وركلان تافق سومالي جي سي بي تي في هرجيزة.